خبطت قولي قولي قول عايزه خبطت على اللاجو مكوب dhegeystayaal ku soo dhawaada barnaamijkeeni gaarka ahaa oo aynu uga hadlaynay sida haweenka Soomaaliyeed ay u heli karaan cadaalad dhab ah. markale isku soo noqod wanaagsan dhegeystayaal, waa barnaamijkeenii aan markaasi ugu dabaaldegaynay bisha haweenka adduunka ee Maarso, markaasi 8 Maarso dunida oo dhan laga xuso maalinta haweenka adduunka. Waxaan bishan sii wadaynay barnaamijyadeenii aynu ku horumarinaynay arrimaha haweenka, waxaana barnaamijkeenna maanta uga hadli doonaa isla markaana aynu ku soo bandhigi doonaa guulaha haweenka, caqabadaha rabitaanka haweenka, iyo sida haweenka Soomaaliyeed ay u heli lahaayeen cadaalad dhab ah. Ayay kugu, ayay kugu, ayay
helitaanka nidaam cadaalad oo sinnaan ku dhisan ayaa ka mid ah dhibaatooyinka ugu daran ee hortaagan Soomaaliya oo hadda ku sii socota wadadii ay u mari lahayd xasiloonida iyo dib u dhiska dalka. Haweenka ayaa si gaar ah u wajahaya caqabado si ay cadaalad u heli lahaayeen. Dib u dhiska nidaamka cadaaladeed ee Soomaaliya waa hawl adag oo u baahan waqti dheer. Barnaamijkeena maanta waxa uu ka hadlayaa caqabadaha hortaagan in haweenka Soomaaliyeed ay helaan cadaalad, fursadaha jira ee uu qofku ku heli karo cadaalad hadii uu dareemo in xaqiisa la duudsiiyay, sababta loo doorbidayo habka soo jireenka ah ee xalka khilaafaadka, iyo in habkan uu yahay mid dumarka, dhalinyarada iyo beelaha la heebsooco lagu takoorayo. Dhegeystayaal, barnaamijkeena todobaadkan waxaynu markaasi uga hadli doonaa cadaaladda iyo sida haweenka Soomaaliyeed ee xadgudubyada mararka qaar ku dhaca ay u aadi lahaayeen maxkamadaha isla markaana loogu gudbi lahaa xeerarka Soomaalida ay ku xalliyaan, iyo sidoo kale soo jireenka dhaqanka ah ee odayaashu ay xalliyaan. Dhegeystayaasheena, barnaamijka waxaa markaasi ay uga soo qayb qaadan karaan laanka idaacadda ee 84 64 88, waxaana barnaamijkeena todobaadkan marti inoogu ah oo markaasi inalaga qayb qaadanaya gudoomiyaha iyo aasaasaha ururka lagu magacaabo Somali Women Development Center SSWDC oo markaasi ah xarunta horumarinta haweenka Soomaaliyeed. Sidoo kale barnaamijkeena waxaa qayb ka ah oo istuudiyaha iminka inoogu sugan Iman Axmed Cabdikariin oo markaasi ah arday ka baxday jaamacadda Simad isla markaana baratay sharciga. Marka hore soo dhawow Iman, waxaana sharaxaad inooga bixisaa sidii aad ku bilowday inaad barato cilmigan ee markaasi la xiriira sharciga. Waad mahadsan tahay walaashay sidaad iigu casuunto barnaamijka. Waan ku dhowahay idaacadda. Sharciga barashadiisa marka hore wuxuu ahaa wax aan jeclahay oo hobigeyga ah. Marka labaadna waxaan rumeeyay riyadeedii oo aan jeclaa, waxaana ku dhiiraday inaan barto kuliyadda qaanuunka. Waxaan ka baxay jaamacadda Simad 2021. Somaliye hadi ayanso halkamin awenka Somaliye hadi ayanso halkamin alam dawlad nimayo fortoon ala lamahereen alam dawlad nimayo fortoon ala lamahereen awenka Somaliye ayanso halkami awenka Somaliye hadi ayanso halkami adab dawlad nimayo fortoon ala lamahereen adab dawlad nimayo fortoon ala lamahereen. Waa tahay dhegeystayaal, barnaamijkeeni ayaan qaybiisi horumarayna. Waxaan soo dhaweyneyna Maama Sahara oo ah aasaasaha iyo horumarinta ururka haweenka Soomaaliyeed ee markaasi lagu magacaabo Somali Women Development Center. Soo dhawow Maamo, marka hore waxaad sharaxaad naga siisaa sidii aad ku bilowday ururkan aasaaskiisa iyo qofka aad tahay. Dhegeystayaasheena, u sharax. Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka hore magacaygu waxaa yahay Zahra Maxamed Axmed. Maama Zahra, ururkan waxaa la dhisay 2010-kii. Waxaan ku aasaasay baahi noo muuqatay oo ahayd gabdhaha Soomaaliyeed in ay diban yihiin iyo in xatrada dhinaca sharciga gabdhaha laga kaalmeeyo iyo wixii aan u qaban karno.
marka waxa jiray gabdh ee maxaatrada Nairobi ku nool oo boorka ah iyo gabdh xamar joogo oo isu tagnay waxaan meesha ka soo nooga muuqatay inaan baahidaas wax ka tar karno marka hore aan xilno gabdho sharciiga maxaatrada international oo labadaba yaqaano inaan helno saasa waxaan ku bilaawnay marka jaamacadda Muqdisho iyo meelahaas inaan la xajoono la shakeysano gabdhii u horeeyo oo maxaatrada sanadka labaad ahaa dhinaca sharciiga aan soo helno ilaa sanad saddexaad afraad aan hayno tababarno markaas kabacdi ay loo yaro kalna aan u helno waaweyn oo Soomaaliya waaga hore ka ahan jiray garyaqaano la yaqaano qoladaasna gacan ay naga siisay saasan ku asaasna marka waxay ku dhisantaa anagu xaqiiqda cadaalad say ku dhici kartaa gabar Soomaaliyeed. Waad mahadsan tahay Maama Sahra. Iimaan soo dhowow, waxaad nooga warbixisaa maxay yihiin caqabadaha hortaagan in haweenka Soomaaliyeed ay helaan cadaalad? Caqabadaha ugu waaweyn oo hortaagan in haweenka Soomaaliyeed cadaalad helaan waxaa ka mid ah inay ayagaba aqoonin waxa ay xaq u leeyihiin iyo xuquuqaadka sharcigu uu siiyay in loo ilaaliyo oo loo dhowro. Sidaas darteed, qofka haddii uusan marka horeba cadaalad raadsan, macquul maaha inuu cadaalad helo. Marka taasaa kamida waxaa ka mid a dhaqankii oo asna dabray oo gabdhaha kuwa wanaagsan loo arko inay yihiin kuwa aamusan oo aan hadlin oo aan dacwoon oo aan caban. Sidaas darteed ayaa waxyaabaha ugu waaweyn oo cadaaladda hortaagan waxyaabahaas waa aan dhihi karaa. Maama Sahra, marka la soo dhowo, maxay yihiin caqabadaha hortaagan in haweenka Soomaaliyeed cadaalad ay helaan? Marka hore horta haweenka Soomaaliyeed waxa waaye dhinaca waxaa laga haystaa horta dhaqanka ko midda kale waxay tahay maxay meesha maadaama wadanka uusan cadaalad hadday gacanta ku haynin oo aada u jeedi dulmiga socdo, aada u jeedi dadka maxaatiraa guryaha ka dhacayo, aada u jeedi dib ka dhacaya haweenka oo ninka caruurtiisa xataa uusan biilkii Ilaahay subxaana qaadir oo mas-uulka uga dhiga uusan kasoo baxaynin hadda kuwaas iyagana qayb ka yihiin. Laakiin dhaqankan waa sii jiraa. Waxaa kaloo jira waxay tahay gabdhaha Soomaaliyeed maxaatiraa waxbarashada ku yar gabdhaha waxaa la rabaa marka horeyso inay la tartami karaan dhinaca dhaqaalaha, dhinaca waxbarashada, dhinaca maxaatirada siyaasadda. Markaad sii fiiriso waxaad u jeedaa gabdhihii wiilasha inay ka hami badan yihiin waxbarashada gabdhaha fiican. Laakiin gabadhii waxbarato waa la ogyahay waa qaran waxbartay, laakiin gabdhihii brobleem ku jira waxay tahay ama jaamacada ha noqdaan ama maxaatirada ha noqdaan iskuulaadka hoose way ku xoog badan yihiin. waagi horena gabdhaha badi iskoolka looma dir jiri, laakiin markii dambe hadda jaamacada afartay shan ay joogaan. waxaa meesha hay waxaa sii haysa caqabada haysa xitaa dhaqanka. dhaqanka oo moodo gabar jaamacadda jikada uga roon gabar waxbarata waxay karaysa ma jirto wax saase ma ahan. laakiin waxaa keenaysa wadankan waa inuu haystaa helaa sharci, sharci constitution fiican helaa, xuquuqda gabadha siinayo maxaatirada u ogolaanaya gabadha inaan lagu xadgudbin, gabadha maxaatirada guurkeeda waxay xaq u leedahay ay ogaanayso maanta inay guursato mas-uuliyadda ragga inuu fuulo, gabadhii shaqaynayso ama dhar soo dhaqayso oo haddana waxa ku sii dilaya maajaad waxa ku cunay isiisi. taas waxay keenaysaa meelay u dacwooto oo xaqeeda u soo dhicinaysan jirin. laakiin hadday ogtahay maanta kii rabaxa inay rabaxadiisa looga gudaayo sharciga la jigsanayo baa isbedeli lahaa. marka waxaa loo baahan yahay sharciga kow inaan marka Soomaaliya hadda nahay sharciga la adkeeyo. saaxiibada cadaaladda ee caalamka iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyaga oo iskaashanaya waxa ay horumarinayaan helitaanka cadaaladda iyo hababka wax looga qaban kara cabashooyinka dadka Soomaaliyeed. dowladda Mareykanku waxay kordhinaysaa helitaanka cadaaladda iyada oo loo marayo hagaajinta hababka cadaaladda wax ku oolka ah, isla markaana la xoojinaya awoodda hababka cadaaladda si loogu xaliyo cabashooyinka si nabad ah, iyada oo diiradda la saaraya cadaalad ay helaan haweenka, dhalinyarada, kooxaha la takooro iyo dadka naafada ah. dowladda Mareykanka iyada oo adeegsanaysa mashruuca ballaarinta adeegyada marinka u ah cadaaladda waxa ay hiigsanaysaa in ay horumariso taageerada iyo kaalmada sharciga ee haweenka barakacayaasha, iyada oo la aqoonsanayay in haweenka Soomaaliyeed ay inta badan dhibanayaal u yihiin xadgudub ku salaysan jinsiga GBV. USAID waxay iskaashi la sameynaysaa ururada deegaanka ee xuquuqda insaanka sida Somali Women Development Center SWDC, xarunta horumarinta haweenka Soomaaliyeed, si ay isugu keento qareemo haween ah, dacwad oogayaal, u doodayaasha xuquuqda haweenka, ururada bulshada rayidka, iyo ururada gargaarka sharciga si loo taageero haweenka nugul, gaar ahaan kuwa xereyaasha barakacayaasha. Bar
barnaamijkeenii qaybihiisa dhexe aynu ku gudi jirnay maam sahara marka la soo dhawow ma u maleynaysaa in mashaariicda horumarinta ay wax ka qaban karaan ee cadaalad darrada fursadna siin karaan in dadka markaasi aaminsan ama bal in lagu xadgudbay oo aaminsan in xuquuqdoodii la duudsiiyay? marka horeysa waxa waa hooyo waxaan la helayaa marba haddii la helo mashaariic horumarineed haweenka soomaaliyeed waxay kakii qabyihiin kuwa dhibka markuu ku dhaco rabo nolosha in loo bedelo ama dhinaca businesska ha bilowdo ama dhinaca ha bilowdo maxaa tiraahdaa ee waxbarashaha bilowdo wax badanaa isbedelaya hooyo haddii dhaqaalahaas loo helo gabadha kalixmaana xataa waxaan aniga ku tali jiraa in dhallinyarada rag iyo dumarba labadiiba shaqaale inta in dhallinyarada la shaqaalaysiiyo ambienta waa isbedelaysaa qofka ku dareemayaa ninka ragga xataa ku dareemayaa inuu maxaa tiraa dayacan yahay in fursado dowladeed aysan jirin oo shaqeeya inaysan jirin qofkas wuxuu kara inuu ka bilaabo xildhibaan kasoo qabo magaciisi qofkaa tiraad magaciisi xildhibaan inaan galaan rabaa xildhibaan haddaa ka bilowday beri xildhibaanka aad weysid maxaa qabanaysaa waddanka a qabanaysaa ama wasiir aad ka bilowday hoos in laga soo bilaabaa la rabaa dhallinyaradu waa inay aadaan dhinaca farsamada waa inay aadaan maxaa kalumaysiga in beerahaas loo aadaa dadka dhibka qabo oo dhibka soo gaaran waa inay cadaalad helaan cadaaladu waxaa lagu heli karaa maxkamadda oo cadaalad samayso maxkamad militarigu waa dhisan tahay kii rayidku waa dhisan tahay waxaa la rabaa maxkamadaha inay isugu soo jeestaan inay cadaalad qaadaan ay u kala faraan qofku waa gabar qofku waa wiil ma jirto maxkamadda horteeda waa la simayaa dembiga waa loo simayaa ee wanaag waa loo simayaa saas daraaddeed waa in qofkan xaqiisa uu helaa saasay ku imaan kartaa waxaan tahay in gabdhaha soomaaliyeed ay gacmaha isqabsadaan isxoojiyaan gabar gabadha kale meesha uga fiicanta ee ogaato gabar gabadha kale waxay utoki karta ee ogaato annaga hadda waa sii weynaana dad waxaana qorax sii dhacaysaana middaan u baahan waxay tahay waddanka oo saan dheh oo gabdhihii soomaaliyeed maanta haddii la rabo qabiil lagu soo doorto qabiil waxay u taraa male marka ninkay guursanaysa allahu aclam ilmaheed waxay guursanay allahu aclam soomaaliya guursanaya marka waxaan rabnaa in qabiilkaas laga tago qaran loo gudbo haweenka soomaaliyeed ay ka fikiraan caafimaadka tii wax qaban karta dakhaatiir dhinac caafimaadka ku fiicnaato tii kaleeto maxaa tiradaa ee iidane ama sharciyaqaan ama maxaa tiradaa ee sideeda kale dhaqaalaha ah waa in dhaqaalaha lagu fiicnaadaa haweenka loo naxaa haweenka dabarti yar leh maaha barakacayaasha kaliya waxaa jira dadka guryaha degan dad waxaa jira ijaarka iska bixin karin dad waxaa jira aad u liito marka waxaad ogto soomaali maantana waxaa u jeedin sicirka haddaan hadda ka hadlo soonaa soo socdo nin kasta oo dukaankiisa joogo alaabta uga timiday laba bilood ka hor bic ayuu ku daray wuxuu ku daray waxaa dad masaakiin ah caruur e waay marka waxaa waay waa inay dadka gartaan ganacsatada u naxdaa dadkooda ma garatay haddii roobna uysan jirin adigana aad kisli masaakiinta ay siinad maanta konton dollar qofkaasiis wax kuma tarayso oo waxay kontonka dollara boqol dollar isku bedeshay kii boqolka dhiibi lahaana u casan dhaqaalihiisa hoos uusii dhacay marka waa inaan ogaana annaga soomaaliya ah laysu naxo middaan qab waxay tahay cadaalad waxaa la heli karaa ummad isu naxayso waxaad helaysaa dowlad cadaaladaad helaysaa madaxad cadaaladaad helaysaa cadaaladan waa fiicnaanaysaa laakiin haddii aan maalin kastaba ku jirno 4.5 iyo idb kugu jira hadhibta iyo maxaa tiraa ceelal ayagoo loo qodi karo in marne biyil aan u dhimanayo marne biyaha kaadaayo waa dhibaato marka aan ka fikirno horumarka la sheega waxay tahay waa in ceelo la dhisaa isteed kastaba inuu ku xisaabtamaa meeqa ceelaan sanadkan dhisa isteed kastaba uu ku xisaabtamaa webiya ay marayeen say uga fakan karaa marka aan laga fikirin waa inaan madax noqdo inaan ka noqdo yaa loo noqonaa madax haduu shicibka baaba-o marka ummadda soomaaliyed waxaan leeyahay ciidamadaana soo dhow han lays cafiyo horan haloo kaco ha loo socdo adduunka aan la soconno waa naga dhammaatay qabiil waa soo taabannay wax kasta waa soo taabannay marka taas ha la sameeyo ani taasay tar iguli jirtaa haddaan gacantana laysqabsa gabadha soomaaliyeed keligeed ma dulmano ayada ruuxeeda aa marka qaarkood ka seen si ay u raadsato ayadoo maxkamadda socotay marka qaarkood laleeyahay nacafi markaasay ka soo noqonaysaa qofkii dembigan waa inuu dembiga gudaa waa in laga gudaa dembiga aakhirna way sugaysaa tii adduunya waa sugaysaa laakiin sharciga aan samaysanne kelixi lagu socdaan waa oo diinta islaamka ah haddaan tii lagu socon dhibaatay leedahay marka ilaahay subxaana qaadir aan barino abaarta naga bixiyo maxaa tiraa dowlad cadaalad allahna siiyo iimaankan allah u suga dadka waad mahadsan tahay maam sahra iimaan soo dhawow cadaaladda horta maxay tahay mana isleedahay mashaariicdan horumarinta waxay wax ka bedeli karaan qaabkii lagu horumarinayay cadaaladda fursadna ay u heli lahaayeen dadka dhibanayaasha ah cadaaladda horta waxay tahay xuquuqaadkii marka loo dhowray ama guud ahaan muwaadiniinta loo dhowray in la helo oo sidii sharuucda ay ugu qoran yihiin loo helo loo fuliyo sharciga sidiisa wuxuu ilaaliyaa xuquuqaad wuxuun dadka faraa waajibaad sharciga xuquuqaadka uu dadka faro dadka u ilaaliya waxaa ka mid ah saddexdii xuquuq oo aada u weyneed oo ah xaqii nolosha
يكي مالكا يكي شرفتا اي عرديغا سي قود ايدو موادنين سوماليات اي كمي دين هاوينك سوماليات هادان وحا سي قار لو ايدالي فوقات فربدان او ايغو وخاصا شرعيغ اوغوين شروعيغ مركي لغا سوطا دين سلام كوا دستورك كومي قاركا قلب كيسي كوي تواناد وفقهد لايا سنانتا إن موادرين سوماليات لاب يريدك بو سميه شرعيغ هرتيسا إنه يمحو هايتو كسي ميهين أقالها يمحو هايتو سياسة دا يي أفكار تاني أسي ميهين إسلا تستور كان خودب كيسا كالات يمحو هايتو شاني طبانات يدوكا هاد لايا نبدقالية دا إيا حرية دا قفني مدا حاكمي دا إن قدب كاس أقدي سلابات وحكا هاد لايا إن هاوين كمحو هايتو لغا إلاليو أولود أو رفقوق دا شرف كي عرديغا إن لغي إلالي وح ألالي وحي تعديه إن قاستن sexual basis violences إن لغي إلالي أيو إلالنا يا خلقكاس خلقك كالاتي مفهو هايتو لغاتني شناد تستور بكم الجاركة سوماليو إن فرقدي سشناد وحي كهد ليسا حتى قلبك قدهان وحي كهد لا حريرك شخالها إيو لو شقيها إن قلبك سيتي فرقدي سشناد إيو دم بيسا وحي كهد ليسا إن قبلها لقى إلالي حراس منتيجة حراس منتيجة محويها إن قبلها جد كلو إستاغو إن محو هايتو إن حضلو إن بروبرييه إذا أما أخان حماءها نولا حضلو إن إن إيوغا شاقادو كود جيران لسكو دايا إن بوحد قدبو أو إيوغا لو أديك سانا يو شاقادي إن لابلان صدو اللي رهدن فاها تدا شاقادا أباهان تهي تعديه نوعيدا سوءن أه marka cadaaladu waxa lagu heli kara marka hore in la ilaaliyo xuquuqda oo sharciga u dhowray haweenka mashruuciyada socdana ha ee hadda jawaabta aad u soo laabto mashruuciyada socda wax badan ay ka bedeli karaan laakiin aan waxa aaminsanahay inta aan mashruuciyo la helin ama ayna dawladdu wax ka qabanin cadaaladu waxay ka soo dhismataa kor ma ahan iyo hoos waxa la rabaa marka hore in ummadu ay iska dhisto guriyaha in guriyaha iska dhisto cadaaladu guriyaha ka bilaabataa إن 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 ريركو أيضاً كلية قبل دود إلى علن إلهي جروها كبحين جوك لكن سيدوك لأن ويل كودين وشيعان أيدهان قبل الإسلام ماذا وضع سمرس هكان نبض هشوا هدي إكان نبض هلي ويسنا وحوى مستقبل قاعد كواي كرتا حبس ياكم متسن كرتا والوجود اللي كرا يعني ويل كودين نفتر كودين إلهي أو ببخان أو أطران أو وح وشيعان أو وانيان وأحلو بهية هدي إن عن العدالة تقولي هلا جهلين وعن بنشد الأحياء هلا جهلين مشروع يلا كينا وحوى مثل كرام ربطوا إيه إن مشروع أيه هذا واحد كنتو قبل هداني دونين وإن عدالة كهليس أي أمثلين أما يسمح كم ذي آذين مهلي كرت عدالة قد ما تسمت هاي إن ما مسار مركل السوق أديقو أه قدومية حرن تهر مرن تهوانك سوماليات SWBC dadal nuucay ah ayaad sameysa oo lagu taageeray haweenka Soomaaliyeed si xuquuqdooda loo ilaaliyo aad ku maanta marku rabsanayga saddex dhinac ka taageernaa haweenka meel wixii ta dhaqaalaha gabadha markuu dib ku dhaco oo maxaatrada ama kufsi han noqoto ama ilmo agoon ay haysato ama dayacaad kale ku timaado ama ninkeeda oo wax ku sameeyo oo dilo ama qaar hadu ku xajir midii ibreen ayo qar in arrut waxas ay ku yimaadaan qofkan waxa loo sameeyay markii hore isuu dhimrin ka badan waxa waa markii hore familkeeda iyo dadkeeda la hadlo in bal ninkan uu masuulka u noqon karo inuu san noqon karin gabadh markay dibka soo marto waxaan u sameeynaa marka shaqo abuur wax la yiraahdo gabdhaha la baraa lix bilood oo training ah jirto oo la baraayo xirqaanka iyo xindhihi madaxasi uu shaqeynayo cunno kariski waxaas oo dhan la baraa gabadhaas markaas ma waxay sameeyneysa waxaan tiradaa arinta oo daqaalaha soo xiso gareysa markay islixbood u dhimaato lacag yar oo gacanta laga saaray lacagta siray dukaan wax ku furaysa diin aqal waxaan ka taakuleen waxa gabdhaha wax bartay oo ayagana siyaasadda dhahan in political ay uga qayb galaan ayagana aan soo dhisno oo maxaa tiradaan sharciyada iyo la baro sidii ay ku gaar lahayd marka haday jaamacad soo dhameysay waa kala level waay iyo haddii ay markaas tahay candidate-kan hadda oo maxaa tiradaan iska ee la leeyahay doorasho ma jirtay xulashada marka midaas waxay tahay waxa ku tusaysa haweenka Soomaaliyeed markay meel ugu bataan waxa uu ordeen waxay tahay in ay sharciyadii haweenka macruurta kaalmeynayay oo hanoqad ku xadgudubka jinsiga hanoqoto ama carruurta koodi in ay dhaqan geliyaan oo lagu shaqeeyo oo markaas cunugii
la askareynayo ama 18 sano ka yar ama culigii dhibaato ay soo gaarto culigii sharciiga lagu qaadi lahaa gabadh dhibaato ay soo gaarto in sharciiga lagu qaadi lahaa haddii sharciiga loo diyaarinin wax ka soconaya ma jirto dhibkaas lagu jiraaya marka anaga gabdhaha santaas u dadaalnaa ee wixii loo qaban karo oo qabanaa laakiin aad waxaan u tixgelinaa gabdhaha jaamacadaha ka soo baxay qoolida sharciiga qaanuniga oo ayaga hore u yaqaanay gabadhina aan tababar siino oo ah sida uu noqon lahayd xamideeda kale to cadaaladda ee ruuxda waxa way waxay ka bilaabaysaa deegaanka deegaanka guri kirix maahan degmada ruuxda waxaan isku daynaa inaan hooyooyinka ku nool iyo dhalinyarada ku nool aan barno qofkaan inuu markii lagu waxad gudbo uu tegi karo darisaa dirir karo caruurtooda dirir karo hatra 23 u baahan tahay oo maanta qofku isboo soo dega ay garan karaan dhinaca security in amniga iska kaashadaan dhinaca xatrada iska kaashadaan deris wanaagi wadinta islaamka aad aragteen deriska si uga hadashay in kuu kula dhashay iyo ay ka hormarayso iyo qabiilka la sheegayo deriska oo ka hormarayo nadaafad ya jirto caasimada la degan yahay oo ay u jeedaan dhibaatada jirto ee bidada muslimka biyaha fariisanayo waxaa go'aayo marka qarkood jidka la mari lahaa ganacsiga duuga aan waxa meesha ku baabaayo waxay tahay hooyada soomaalida suuqa soo adeegan lahayd qarashkan magaciisiga oo zaaidka oo baxayo waxaasna waxaa lagu gaari karaa in deris wanaag laga soo bilaabo aan usuud magaciis garayno aan ogaano xaafada tartamaan xaafadaha dhismaha lagu tartamo nadaafada lagu tartamo taasaan qaba aniga oo guddoomiyaha degmada uu noqdaa mid degmadiisa dhex degan oo xildhibaanka uu noqdo mid degmada asna ka tirsan oo wasiirka uu noqdo mid degmada ka dhisan laakiin haddii dowladan meel degan tahay baarlamaanka kale meel degan yahay shicibkan meel degan yahay maxaatara biliiska iyo isku soo haraan shicibka dhibaataa ka imaanayso marka soomaaliya waxay u baahan tahay hooyo dib u kabasho wax la yiraahdo dib heshiisiin wax la yiraahdo oo deriskii iyo wanaagii iyo dadka ka dhexan jiray isugu yimaadaan laakiin ha la ogaado intiba ay annaga maskaxdeenu ku jirto in qabiil qaran noqonayo ma noqon karo middan ka waana xitaa gabdhaha yaryarka ah iyo wiilasha yaryarka ah yaan la magacis garayna yaan la maskaxdooda la bedeli horumarinta adduunka la gaaray qabiil laguma gaarin cid qabiil doorasho ku doorata soomaaliya laga arka adduunka waan ku soo gubanay tii u dambaysana maanta way arkeen waxaan rabnaa taas in naga gudbo gabar soomaaliya waxay nabad heli kartaa haddii ay yimaadaan xildhibaano xalaal ah iyo dowlad xalaal ah iyo qof qofkeeda dooratay waxaan u ordaynan waxay ida annaga haddana hooyooyinka xataa intaas beledka ama isbitaal furaay ama ugaamgood ku istaagaa waxay ahayd inaan aragno oo nasanno cimrigan ku nasan lahayn aa problem kuula socdaa waxaa keenaa waxay tahay meeshan waxaa la rabaa shalay ninkii waddankan dembi ka galana la xisaabtamo soomaali isla xisaabtanka ma ogolo mana jeclo isla xisaabtan waa inay timaadaa waa in la ogaadaa ninka galaas biyo u daray galaas biyo u daray ninka galaas biyo ujiidan inay ogaadaan in la asnaada ma ahan isudhaqanaaso saanan ku jirayna marka waxaad ogaatan adduunka horumare ka soo qaba hadda meeshaan ukrain oo dagaal ka socdo dad waxay inu horumaray maalinta dagaalkan aad ku dhacay ma dhahayn haddana waa aragteen waa qaxeen laakiin annagu waxaa la rabaa wax haddaan qaxnay maxaan ku qaxnay maxaanse markaan soo noqona ka faa'idaysanay marka lesson learn ku jirto iga raalaado daan ku dheeraada ama toobka aan ka baxay laakiin middaan rabno waxay tahay soomaali gacanta inay isqabsato ninka xun waa xun yahay aan dhahay kii fiican waa fiican yaan dhahay ninka dadkan wuxuu qabtan u noqdo qabiil ha kusoo doorta laakiin inta markaa timaada xasuuso gabadha maskiinta ah gabadha ay dibbiida ku jirto gabadha curyaanka ah gabadha indhahala waxay u baahan tahay qof u dooday u baahan tahay oo sameeyo haddaan waxaan leenaa gudiin aan ka hadalno kufsi aan ka hadalno waxaas adduunkua laga gudbay waa mahadsantahay maam saxra waa ku soo laaban doonaa way mahadsan yihiin kasoo qaybgalayaasha barnaamijka oo markaasi ay ka mid tahay iimaan axmed cabdikariin oo ah arday wax ka barta amaba jiyada sharciga ee jaamacadda simid ka baxday iyo sidoo kale guddoomiyaha xarunta horumarinta haweenka soomaaliyeed ee s s w d c maam saxra maxamed axmed soomaaliya waxay la ildaran tahay dowladnimo liidatay iyo sharciga oo aan weli loo bislaan muwaadiniinta soomaaliyeed waxay halgan ugu jiraan in cabashooyinkooda lagu xaliyo si cadaalad ah maadaama inta badan ay la kulmaan dhaqamo takoor ah aan si fiican looga warqabin xuquuqdooda isla markaana aysan lahayn hay-ado dowladeed oo si toosa ugu shaqeeya oo dabooli kara
baahiyahooda cadaaladda. Helitaanka cadaaladdu waxa ay si gaar ah ugu adag tahay qaybaha bulshada la haybsooco, oo ay ku jiraan haweenka, dhalinyarada, barakacayaasha gudaha, xubnaha qabiilada ee la haybsooco, iyo dadka naafada ah. Mashruuca ballaarinta adeegyada marinka u ah cadaaladda ee USAID waxa uu kor u qaadayaa ka qaybgalka bulshada ee helitaanka cadaaladda, waxa uu kordhinayaa tayada iyo helitaanka adeegyada cadaaladda, waxa uu fududeynayaa in dhinacyada dhiban ay maraan wadooyinka cadaaladda ay ka jirto. Mashruuca USAID waxa uu sidoo kale xoojinayaa awoodda iyo joogteynta ururada cadaaladda ee diiradda saaraya. waata ay dhegeystayaasheenna waxay inaga soo wici karaan leenka idaacadda ee 6388 eber eber si aad uga qayb qaadato barnaamijka, islamarkaana noogu biiriso aragtidaada ku aadan sida haweenka Soomaaliyeed ay cadaalad rasmi ah uga heli lahaayeen. Lambarkaas ayaad inaga soo wici kartaa. Barnaamijkeenna ayaynu weli ku guda jirnaaye. Markan haddii aan kugu soo laabto Maama Saara, maxay tahay sababta dalka looga hirgelin waayo hay-ada cadaaladeed oo rasmi ah in ka badan 20 sano? waxay noo imaan marti ma cadaalad ma imaan karto haddaan marka horeba aysan ku imaanin qof kastaba aqoontiisa uusan meesha kusoo istaagin. Taasay hodka bilaabanaysa cadaalad tartan loo gelin, jagooyinka loo tartamin, kii soo barta xanaanada xoolaha inuusan aadin daktar sheegay farmashi dhex istaagin, waxaasoo dhan waxay ku imaan kartaa hooyo hay-adaha dowladda marka la dhisaayo waa inay ku yimaadaan dastuuri. Dastuurigay ku imaanaan waxay tahay wasaaradaha, wasaarad kasto waxay qabatay in lala xisaabtamo dadka shaqaalaysa, lala xisaabtamo. Laakiin haddii wasiirki iyo maxaa tirada shaqaalihiisa isku hal famil yihiin, waxay ka shaqaynayaan aadan garanaynin, cid la xisaabtamaysan aysan jirin. mar alle markay noqoto ama mooshin ama magaciisa noqoto ama xildhibaan noqotona lee, waxaan rabnaa inaan helnaa doorasho dadban, doorasho dadban hadhowna laga dacwoodo. Taasaa dhibaatkeen maba imaan karto hooy, doorasho dadban iyo 4.5 jirto, cadaalad ma jirto. qabiilkan a 5ka ka dhigtay maadaa ka dhiga, mise waxa waa dad Soomaaliyeed waa maxaa beenta loo sheegaya? wax haddii la qaybsanayo 5 meel oo israaga la qaybsado waa la isku garan karaa, xal maahan, moodaa lagu leeyahay xalan moodi maana xaq maahan. waxaas ma soconayso meeshaan 4.5 daar laga tegin, hooyoy maanta iyo beri iyo beridan waa lagu jiraayaa. sharciga maxaa la aadi karaa marka qofkii madax noqdo jaanis la siiyo uu ku aad adeega garsoorka uu sameeyo? adeega garsoorka waa kala daadsan yahay. waxaa la rabaa maxkamad dastuur inay jirto oo kala celiso wasiirka iyo madaxweynaha iyo prime ministerka, waa baabasantaha ma jirto. yaa kala celinayo geedka? waxaa qabiyo qoraalaa la yiri, qabiyo qoraalka yaa soo sameeyey? maxayse la dhammaan la'dah? maxayse ta danta ku jirto in gacanta lagu haysto? waxaa lagu yiri waa heshiis bulsho, waay bulshada loogu wareejin la'ya? bulshada inay kasoo bilaabata la raba ay ku dhammaato baarlamaanka? baarlamaanka ay kasoo bilaabatay bulshadan soo ma gaarin? baarlamaan ma qasanay haysataa? marka hooyo, cadaalad saas laguma xiro. cadaalad dowladaha waa wada aragnay, cadaalada dowladda muslim waa aragnay, dowladda confederaal waa aragnay, dowladda federaal waa aragnay. meel ay ka socoto Soomaaliya wax ka socda ma jirto. federaalisma lagu leeyahay intoban madaxweynaan qabnaa, madaxweyne kasta xor karbid gudu in loo dhigo, madaxweyne kasta xor dastuurkiisa isaga inuu saxdo, madaxweyne marka nin gacantiisa isku xukumaayo ma loo qaban karaa? ma loo qaban karaa shicibkan taasi ku jiraya? reertin laga hadlo waa baarlamaanka iyo fulinta iyo waxa waaye dhinaca magaciisaga oo maxkamadaha ahay way ka madax bannaan yihiin. ha ka madax bannaanaadaan see lagu soo dooranaya? aqoontooda waa inay timaadaa. kow, maxkamad qof ka tagtay way cadaalad ka weysay aa marka meelaha ku oynayso maxaa jira dhe maxkamadda ruuxeeda waxaa larabaa qofkan muxuu ku yimiday? aqoon ma ku yimiday? degmooyinka dhan ay ku taallaa, degmada maxkamadda la keena waa in qof degmada la xisaabtan karta ay noqoto. degmadii waxaaba dhihi karta maxkamadda iyo stationka inaysan la soconin. marka meeshaan hooy ma la imaan karo 4.5 intaad ku jirta waxaad dadnimo ku tahay. markaad tiraahday calin waa rabaa ismaanna marin, laakiin hadda intaas la helaynin waxaa waa saanlayn ku jiraynaa dhibaataa lagu sii jiraa. maalkasan raadiyo ka hadla ama tv ka hadla ama kandhaa ma jirto, waxaa ku baaba'ay caruurta Soomaaliyeed ma garatay? hadda waxaan idin sheega waxwaa isbitaal waxaa laystaa maanta hooyooyinka ay ku dhalaan soo maahan, isbitaalka caruurtaa laystaa. laba isbitaala wadankan ka joogto, labada isbitaalo ka joogto maa xoogga la saaro, maa dadka laga magaciskareeyo, maa isbitaalada kale la kontroolo, maa la ogaada wax ka dhacaa? qofka calooshiisa asoo ay qalantah mararka qaarkood naga qaata la leeyahay. waxaa dhacaya dadka masaakiinto jiro dhacayo, lacag zaa'id noo socotaa, daawo ma arkays isbitaal inaa analysis ka qaadid ku dhahayo okay caafimaadkaaga buuro maya wax inaad martid waa farmashiyooda aad martid taas xaraam. yaa controola daawada quality control male
waxaan waxa lagu yiri karaa hooyo baarlamaan xalaal ah iyo dowlad xalaal oo doorto iyo shicib inaad hebel war rabaa hebel ma rabo. Waad mahadsan tahay maam Saara, waa kugu soo laaban doonaa waqtiga oon haya dartiis. 86888 eber ayaad dhegeystayaal naga soo wici kartaan si aad barnaamijka uga qayb qaadataan, isla markaana aad uga aragtid dhibaatan dalka sidee markaasi haweenka Soomaaliyeed cadaalad ay ugu heli karaan qofka qadka ku jira. Halow dhegeysta, soo dhawo. Halo, asalaamu calaykum. Waalaykum salaam, soo dhawo walaal, magacaagi iyo halkaad joogto? galab wanaagsan. Bal ka aragti dhiiba dhegeyst mawduuceena galabta. Waa maadsantaa Farxiyo. Horta markii la yiraahdo cadaalad, wadankeena marka runta laga hadlo cadaalad ma taalo. Cadaalad haweenka iyo dhammaan buumada laga galay yani sarada loo dilayo ama lagu sameynayo waxyaabaha aan macquulka ahayn oo filaha sideena cadaalad. Laakiin waxaan aaminsanahay haweenka inay yihiin lafdhabarka bulshada. Hooyo Soomaaliyeed oo maanta waxa ay qabato qof rag oo qabo kara maanta ma jirtina ani aaminsanahay. Waftigu waa batay, waxyaabaha qaar oo la sameynaya haweenka waa bateen. Laakiin mar walba waxaan ugu baaqayaa haweenka Soomaaliyeed inay iyaga isku duubnaan.